diyaaradaha dagaalka ee dowladda maraykanka ayaa soo riday walax la buufiyey oo looga shakisan yahay inay wuxu basaasaysay dowladda shiinaha iyadoo lagu soo riday gobolka south carolina toddobaad kadib markii ay soo gashay hawada maraykanka walaxdan la buufiyay waxa ka dhashay hadalhayn weyn iyadoo ka dhex abuurtay gudaha shacabka maraykanka waxay sidoo kale qabsatay bogoga horee warbaahinta dunida iyadoo dhanka kalena xumaysay xiriirka shiinaha iyo sidoo kale maraykanka madaxweyne jo bayden ayaa bixiyey amarka lagu soo riday walaxdan laakiin waaxda gaashaandhigga ee bentagoonka ee wadanka maraykanku waxay ku talisay in la sugo ilaa inta lagu soo ridi karo biyaha badda iyadoo ku talinaysay inaanay waxyeelaynin dadka rayidka ah waa lagu guulaystay in lasoo rido waxaan <muchan> rabnaa inaan ammaano duuliyayaashayada soo riday ayuu yidhi madaxweyne joe baiden dhowr diyaaradood oo ah kuwa dagaalka iyo kuwa shidaalka siiya ayaa ka qayb qaatay howlgalkan laakiin mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee flabiya labaatan oo ka timid saldhigga ciidamada cirka ee langlei ee virginia ku yaalla ayaa riday gantaalka lagu soo riday walaxdan ka timi dhanka shiinaha dowladda shiiruhu waxay si adag u cambaaraysay weerarka military ee lagu qaaday buufintan iyadoo sheegtay in walaxdan la buufiyey loo adeegsanayay arrimaha saadaasha hawada iyo arrimo kale oo la xidhiira cilmi baadhista cimilada taasoo ay ku sheegeen inay ku ambatay ama ku luntay hawada waddanka maraykanka isla markaana ay ahayd inaan lasoo ridin waa sida ay dowlada shiiruhu qabtee iirkabeijny washington